marka waxaan leenahay idle reergis uu ka hayaan amaanta laakiin adiga kuma hayaan de dhibaatooyin idle waxa ka joogta amaanti hargeysa waa laga haya laakiin saadan lagu hayn ayd laga waa inaad yaa wa halke ko dalato awanti ida habe ablaano oo waxaan hargeysa laga heraa ilaahu dhibaatada keenay hablaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba ilaa hablihi yiil la wuxuu dhaafay male dalkiibuu amaanay abwaanadiibuu amaanay fanaaniintiibuu amaanay ilaa hablihi ku noolaabuu amaanay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan waa mar kale iyo muqaal cusub muqaalkaasi muxuu yahay caawa waxaan inoo wadaa walaalkeen iid la yare ama fanaankeenni ama si kalaba hadaan u dhigo jilaageenni waxa uu soo saaray hees heesta waxuu soo geliyay janaalkiisa iid la yare official waanad boqon kartaan subscribe baa soo saari kartaan hey halkaana muqaalka waad kala soo degi kartaa dad u baahantiin muqaalkani waxa uu soo duubay Hargeysa waana hees ama amaan ku socota Hargeysa hadda horta de Hargeysa hore loo amaanay oo waxa la yiri geyga hoobaladiisa iyo heesaga aan baxay rugtii ugu horeysay fankoheer ku gaaray cawaaladan buu halkaasi hore haddana waxa loo yiri beerti xurriyadda bara caafimaad iyo butubata de waxa uu sidaas oo dheer ayay marka amaanta Hargeysa way iska farabadan tahay bal iilena waa u sii biisay oo waa u sii kordhiyay sanadka cusub iyo haa amaan cusub Hargeysa bal waxaynu eegaynaa iilaysna halku ka galay bal dhinaceeb uu ka abaaray bal aynu eegno dhinaca laga galo ama dhinaca uu ka abaaro ama heesta sidoo ugu soo bandhigo oo uga hadlayo ama ugu amaanayo ereyada Hargeysa bar hada inoo bilaabo muqaalka daawashaabo habeen anigo diyaarad hawada sare ila mareeso iftiin kana lalka hoose ila anurki baxayay Hargeysun bay ahayde alleele waan ka helay waaw sidoo u bilaabay codira degan buu ku bilaabay bal hadda inaan keenin karayo habeen anigo diyaarad hawada sare ila waraysa istaafir la ma waran karayo id la yaran heesta kaga ciyaarin bal weyn ku soconaynaa id la yare id loo laakiin goormaad id la oday la bixi doontaa tan iyo intii aan ku aqaanay ilaa 2014 ilaa 2020 id la yare meed weynaan in bay id loo wasiiday magac yare bedel id la dhaxdhaxaad id la oday yaa saad magacuna ahay hospital ha socdaa hawsha habeen anigo diyaarad hawada sare ila marso iftiin kana lalka hoose ila anurki baxayay Hargeysun bay ahayde alleele waan ka helay alaashan diyaarta maka saa u saaran tahay anigu diyaarad maan fulin de gaadhan fulay moogti marka Hargeysi sideedaba waa buur weeye yaad aragteen ba jecelahay dad badan arkeen aday qaar badan oo ku nool yiinba intaan arkin banu sheegayaa marka waa buur Hargeysi calaashan Hargeysa inta ugu iftiinka badan ama caasimada inta ugu shidan ee dadku aadka u degayna gudbi ku jirta marka Hargeysa soo galaysid aad buurta saarantay aad saa u soo gasho waxaad moodaysaa digo inta la soo ururiyo la gubay oo meel fog ka arkaysa hilaaceed oo kale ayay noqonaysaa marka saa u soo gasho saas ay u iftiimaysaa meesha dabbad mooseen ka baxay marka layrkaas wada haysta marka saa wadeed marka diyaarad fuushana de maxay kula tahay magaaladii baad waxa noqonaysaa habadii Rodimbira oo iftiimaya marka ilaa wiigana si badan yahay Hargeysa tusha saru kamar laakiin ma soo degtid ii lahay gormaad imanaysaase bal hadda ay ku socona muqaalka ha
حريرة برا غرحون بحر صافي بدير وما جي أنا كاي هبتي دي با مكيرو هرقي سنبي أحي دي الليلة وان كهلاي حريرة برا غرحون بحر صافي بدير وما جي أنا كاي هبتي دي با مكيرو هرقي سنبي أحي دي الليلة وان كهلاي بدنا بديو أمانك أبيني أمالي وعن ألقى دون تبا مارسو الليلة وان خبا أرقيس إلوه إلوه الليلة وان خبا أرقيس أما أرقيس إلوه إلوه على شركة نتاس كمارسة بينما لابد أصدح دا أفرت شنطة ومدى الصومالي لأن إلهي ساحكا وطريبا عما عدك استوى نبدا يسنى نبدا سكال الله سي هرقي سنى الله سي دي اقار كي دي انتكو حيران يتمام شبا تي مر هدو يد لنا هرقي سا فرد قوقك عايو امان كورا طول داعي تي بس هرقي سا وعلى شكور رعيوي ويهر كش ها سعود إبدا نبديو أمانكا أبيني أمالي وعن Don't taba mareso alele wan kuba kese ilo ilo akonta herke dasare kita hadakan kena dinta oyi sugan tutalai maha hal aburana adrawina ugu horreo iyo iyo gaariye yalaab salaaxo imka ah iyo hay deway ta soo dhan waa magaranaysa iyo baad na tirimaha een mid kale fanaan kasta wuxuu soo qaadaya hooyiga fanka hees ku amaana ama wuxuu ku amaana eriya ama fanhaan ku amaana ma fahantay mid labaad ee iswiidida mudan wax weey in maaday rayaalo de inti birma geedada hayd fanaan kasta oo meel ka soo haysta birmageedada oo dhan baa soo haysta Djibouti waa awalaada birmageedada awala aadan weeye Djibouti fanaanka ugu caas ay reer Djibouti leeyihiin oo amaara Muqdisho sidoo kale Nairobi na fanaankii birmageedada ay ka dhaqaaqay baa soo amaanay ama fahantay fan meel kasta ama gobol kasta ama caasimad kasta oo Soomaali joogto fanaanka ugu dhaqaaqay ama ugu caansan baa soo amaanay marka birmageeda kasta haday soo amaanayso taama hooyiga fanka ama caasimada la isku raacan leen ha socoto hoolaanachuga aqoon ta herkeeda sare ida hada qan keenna dinta hooyiga suban tutalay Mahal Abu Rahana Adrawina Ugu Korreo Idio Ugu La'an Chuga Wahal Keku Dalato Awenti Ida Habe Abla Mu'udu Wa'an Habisa Laga ilaa hoodi baa tadkeena hablaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ba een ila hablihi ii la wuxu dhaafay male dalkii buu amaanay abwaanadii buu amaanay fanaaniintii buu amaanay ila hablihi ku noolaa buu amaan ama garatay yaa ha marka waxaan leenahay idle reergiis uu ka hayaan amaanta laakiin adiga kuma hayaan de dhibaato ii la wax ka joogtaa amaantii hargeysa waa laga haya laakiin saadan lagu hayn ayd laga waynaa der yaa ee weyn adigana lagu helaa si wacan baa lagu soo dhaweyn doonaa sababtoo ah hablahaad amaantii baa jooga
تمر هذا أبلي هي رجع سمعت حصارته أدوغنا إسكان تمر حال وصارته أما قرته سيقصي هاتبا وفنان كني يدل يرى سيدوك لو تشلاقي إني بنوركنا رنتي وفنان أنت وقعد عدور كان أما فنان أنت اللي وجدت عليه هاي رنتي عذهان يتشلايز أما تشلا أهم بده ده كقصلين كرا تدو هيس كرا مركا فنان أنت بدون كودو مال بيمتى ويكهسان ويكتجان لكن يدل وقف مسرح وسوي استعجو كهيس كرا تدك تشوقه هرتاجنا كقصلين كرا مركا وبييري بده ثانة تيجا أنت عليك فنان أنت له ويييري ما فرق كتيرس فرقتيز ده منو ما بقرني فنان كلوني تعلم حفرة كتيرزة وأمر لارج ويلوري هذا اللي دمان أديت بنود ما ستة صحبت غالقة كذي دي بنمر قصدك ده على زاد شوكتان رير قصنا حلي ده واتكايس أسمع هستيل يا ويسوق ده مان تسعه وعي هداني كسوق ده إذا كسر كده تشين الكيسة استعنا كسب بقى مقال كنا دم استرنا هلك ست كسر هي لسه وينو يقرأ تد بيه اسمه قال تنبوي حسله يمقال مقال كقول حجة وينو كوك كلنا ها هي هسوعت هاوشو سبسكرايب سيسا كمبلا الكسيف فرو سي شير قري أصحابته دل وياك نبضي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حام شيء كده ونسان وعول بلة هالعبور عول بلة وعي قف كينا هذا سنة ويبعنا محمد أو تقانين يبدقل محلة هاي دمانت أصحاب تكحرن هالعبور عول بلة كحرن محرجين أجنب كينا صوب غطان أو سبسكرايب ساتان جنب كينا إنت إني صديق إن شاء الله بنملك نساسيو نبدقليو